dadkii hargeysa oo rimaayad ma garanaa la dhahay bil dhan ay fiirsanay rimaayaddii lama bilood aan soo joogna hargeysamaxaa ka heleen. Asalaamu calaykum saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan joognaa magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaa la joogaa abwaanka weyn laashinka Soomaaliyeed Axmedey Cabdigaashaan oo muddooyinkii dambe ku noolaa waddanka Norway. Axmedey Cabdigaashaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay xusuustaan ruwaayadahaagii qiimaha lahaa ee waddanka waqtigii nabadda. Allahu Akbar. Wax weyn ka qaatay bulshada Soomaalida. Waxaan rabaa bal marka hore farqiga u dhexeeya banaadiriga, suugaanta banaadiriga, qaarna waa reer magaal, qaarna waa beeraley. Maxaa farqiga u dhexeeya? Farqi weynaa u dhexeeya. Soomaalida waxa waaye dadna gabayo ay tiriyaan. Waa socon karnaa tartibtaada. Laakiin dadkan banaadiriga macnaha waxay leeyihiin shirib, wax la yiraa shirib. Haddii caabo dhan aad gabaydid gabaydid, gabaygaad waxba laga soo qaadahay. Laashiblo xali waa gabiyiisa aamaa lagu dhahay. Maxaa ku shirbi aanugu leeyahay? Ku kala dugan yihiin shiribka mar aa la yiraha macnaha biladinkaaga soo qaada barbaarta gaashaama marka ay shirayaan ama manaayfaatu raafiiq tiira ninkii faadhaaya maafayo waa shirib markaas. Waa shirib waa mar. Wixii soo gabyo dhan meesha oo ma laga soo qaadahay. Maafayo haa. Anaga afgooye waxaa la leeyahay markii oo la shiraayo beerta oo istunka ay uleeyay ma oodna albaab gabayo dhan wixii soo tiriaashuqulay uleeyay ma oodna albaabna ma fuulo. Ninkii isku aada waa imaan karaa beerta la isku tumaayo. Ninkii rag oo isku aada waa imaan karaa. Macnaa shiribkaas markaas ay qaataan reer Koofar. Gabayo dhan shuqulku maa ko. Tan kalena waxa waaye reer Koofar waxaa jirta ninka hadduu laashin soo noqdo waxaa la baraa qabyaalada beel beel sii loo deganaya beeraha iyo maxalliga xoolaha iyo sumadda xoolaha beeraha iyo geedaha oo soo himanka waaweyn iyo aa la baraa iyo beel beel aa loo baraa berigii hore sas ahaa jiri macnaha haddii qofka goobta la keeno ama gabar ay timaado oo loo gabyaayo macnaha si dhulkeeda idan u tiriyaa la rabaa gabarta ayaan reer hiiran waayo beerta lee weyn ku taal beled weyn beerta hiira inaan soo tariyo waainaaaaaaii ninkaa reer balcad balcad yar io balcad weyn buurk bashaara khabood balig xaaji abroon inaan soo iraa waay marka malaay bannaan ma yimaado maqaalinaa keento waxaa ku heesaya dadka xeebaha degan iyo badda baddahaydadka beerta deganna dadka beeraleydaana weyn batiiqo waa buuba badan galaha io kale bocor io bataati io biyaliima ayna io kale saas waaye marka qofka aad jeceshahay maxaad ku ammaanaysaa markaad tusaale ahaan aad joogto beerta beerta aad joogtid maxaa lagu ammaanaa gabadhaad jecesho ay beerta me waa suugaan badanaa jirti oo bergii oo la tiri la arka loo arwaaxoobey la arka waaye loo ooyo uurkeeda cadiin malahoob sidii ubadka soomaali afkeeda jili madow ilkaha ku joojoogaan sidii aadan io xaabo lagu amseeloobay ubadii imaan ruumi ala dhi yabilmahal waxaa le dhulkoodiiaa loo tiraa waxaa leeg aag bilaal laga soo bilaabo afarta yaqow gandaaw imbiija ilaah mitaanoole cadaydheera iyo cagaaran angoongaale eeba kabood ooya iyo abobashiikh irida marka isman kor iyo isman hoos meesha idinkaa iskumaysiin gabarta aa loo tiraaya markaan nimaado markaa magaalada dhaqanka wuxuu noqday mii iyo magaalo magaaladiia marka waxaa beeraley iyo kaluumaysato dhaqankii miigana waa gabayadii aad naqiinay oo geeljiraha iyo dadka rekoraadka aad u taqaanaan sugaanta soomaalida markii fanka aan ka hadalno ee banaadiriga goor maad isleedahay fanka banaadiriga suuqa ugu weyn waa helay ee bulshada waa aqbaleen fanka banaadiriga horta soomaalida saddex u kala baxdaa reer guuraa beeraley iyo reer xeebeed
هذا كو أفراد أو كنا حاور ما يجرو قرب جوجلي قرب جوا كنا حاور ما دوج أسوأ أفر مركي هذا صدق هذا صدق نقد أفراد صوب آه أفراد قرب جوجلي أكثر صدق جس كنا بعك هذه هذه وعي وعي ما قصدي صدق هذه مركي جودها داروا لي بعض أي صدق هذه جودها آه مركي أنكو مركي رواية بنات وحي أتسوق إلى سديت ميدي سديتن كي إلا سديتن إسقال كي سوق دتوينا صف يعني أفهمين صوبتهم حياة مركا صوبته وحاكي أنا وارتكو وحاس بري ورا إربايدا بنادري حمر مدافينه حمر أفجوية مركا تتباطى بينه ولا جيناي واي أنا جا أكو بلا وحنجي إلى ونحرست إنك ليرا هوريو أيري أحمد عبد قاشان أنا لما ذا وبي الحين أم بتاعنا نسا وهركاس ما جايش الرباد لا والحريص ده هوري جايري مركاس الرباد دي شو مي أنخاد هركاس أنجين مركي كوه حتى وحنا اللي يري إيه مركاس ياك الجلاي نرر كوار لما الحين ديت كار دفتي ده وياه هركاس ياك نجاي سوا واحد مفهوم مايل ويا فهذا ما خاصنا اللي يري ساسا ده كان وح علم عمل وهذا أنا مركي مسرح على فول على سركاه يتلا ونحريص تاديات هرجيس أنتقلني حمراء لقى بالله إلا بورمان لكن واي دكتي هرجيس أوربايد ما قرانا لنهاية بل لما يفير سنة أوربايد لما بلود أنسو جوج نرجيس ما حسق لي ما حكوا عصبة معنا حكوا عصبة هاي كيلين أنا وحن أركني يا يرين مسحر بأحمد نربا ونوباري وحن سمين معنا شان يالكي وحمراء خادم وبيجي وصوب حاي عسكي وقصوب حايو جي نرتي وطلالة مسير بادر بينو بيرن مكاني واي الا ان waxay arkay jireen oo atoray atiis isku imaana oo magrofan kale ka gabya oo ka keenay laakiin waxay arkay hadda shan iyo gurigi iyo salootadi loo soo dhigi sariirti loo soo dhigi jardiin waayay jardiinki loo soo dhigi gubigi iyo la keenay xaski waa ajeeb masrax diyab la arkay waay marka waxa marka wixii ka dambeeyay Soomaalida oo dhan waa ku daadad waxay ogaatay in banaad dirgi أو أت قيمة لي أت قيمة لي هاي وعي أت أس أذن أو فائدة قارحان وحلي وحياها أو بدن السوق أتكون هالشيء دلني يرضى أو جعلاضي إن هسه مركل قاضي إيقاضان فنانين ووين لكن دتك عياري هندو دلني يرضى يار أو خروق بدن تليد السيد هندي دكرات كنتر هاي تاي شكة يا قبر أو ير أو خروح بدن يويل ير أو خروح بدن على كينا هي يجا طوري أتيش ذا لقديها واصل تكي ويلكي أكيسة مركا عندي هنا ومو خالي يكون أركو هايان بقي هنا وراح إسلام عذي مخلوها إنه فاض مخاصين إلى ونحل عد في عادي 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 لا ونحرس أحمد عبد القاشان لقى كلو حتى هين علماء أو أهل الدينة سوغانتا يو فرانك مركا لقاها الله ينا وحلقة يا بعد ذكي قارن إني أفهمان إنه يسرحين وح في عن، بلا ذيك أركتها لما حد سد وأركتها فنكا يسوع أنت، هي أركتها كوساب سنة لقيها بمتدك قارن الدوران يرهدان دت في عن ما، لمن كان أو رير أو حبيت كيرهين، سيدي سويا لبا سيدي سنجينا سول الكوف قال يرهم كت، نكر سيدي أو سهاي لس يا ما بدل ما، فنكا رنتي. وفي عن وهم حمى واي لكن منك خوفك حميكر اما قبرت او قدرت اما ويلك قدر اسا حميكر واي هذو در الله يس ودني وخاضو ام ميدوب او اما قبرتو جعيل قبرتو جعيل كيب ملا لكن هذو خمر دمو قال اي واخ كره كود درسدو اسا حمي لكن دد اصل جوقني او خاركود بدي اي دنتين تياتر اصل جوقني 20 سنه اصل جوقني وحان ارك ولغو صلاتود ما باخنيني قران كود واخر سنين فن كود ما كجيرن هاديات دبنا وجد كحناي كجيرن رمشا واي واي مركا انا وحا قبا فن كمحمه خوف كيس حميكر خوف فنان حميكر مركا واخ قفك كخرن اه بدك قارن مقلنا انت بدن يرهدان وا كتوبت كينه فنكي يسوغانتي اه ما فنكي يسوغانتي كتوبت كينن او اي كبخين مس دقن حمدي اي واغا سمين جيرين اي كقوبمين يا انا وحا قبا دخ حمدي اني كو اي كبخين يا فن كان اديك ما كبخ كرتيدو وحا واي هيبه ايب كسي هبل لسك فانكا هيبي باي وناقي حما بو ادكسن كرتا اه فانكا هيبي الهي كسي باي معناه نينك هادو هيسا هيسا با اسكي جوجي با دي كرا
marka adoon fanaan ahayn laftaad xumaan kartaa ha waa dadan ku yelan kartaa aha way way nin hadii la dagayo ayuu daganaa jiray oo fanaan aan ahayn oo korkay daganaa habeenkii waa soo baashaala waa soo caba way imaha TV ga fiirsanay la xamarsan u fiirsan waxa uu leeyahay Axmed Cabdi Gaashaan muqdisho socdaata laakiin inta yaa ka yaqaan dadiyad dadiyad marka qofka asaax xumeey kara ma fanka muhiimma waay laakiin waxan kala aan ku dadarma fanaaniinta inay salaadooda wataan salaadooda ay tukadaan ilaahay ku xirnaadaan ilaahay ay ku xirnaadaan quraankooda akhristaan ki aan ka inay bartaan oo isku dhaw quraanka ay bartaan taas macna taas aan u faraa fanaaniinta inaan macna jid xun la ay ahaan yaan la dhin waay dadiyad saaxiibyaal waa mahadsantihiin waxay ahayd magaalada Oslo ee wadanka Norway aan kula kulmay laashin Axmed Cabdi Gaashaan oo dad badan oo Soomaalida yaqaanaan ruwaydaha ayaa waxa sanad isla leedahay marka haday aan xusuusina dadka kulliba ruwayduhu waa kala duwanaayeen dadka waxa kulliba dadka ku fiicnaa su'aashaas aan ku leeyahay 12 gishmay waa arimaha dad leegu yaqaan waa aad iyo aad waay 12 gishmay waa intii jacaylka intii beerta jir laakiin ruwayduhu intii jacaylka laakiin markii siyaasada loo turjumo maxaa keenay siyaasada loo turjumo waxa keenay yakii aan yaqiin siday hadii baashi yakii maxaa ku geeyay maxmuud diirsha faradheer abuu suu haysta iyo ka marka waa kaliya waa ku sii biya qiin sadii hadii baashi laga yeelo yuuniyoonka macaan oradkiisa yeesay iyo arinta marka maxay abuurtay waa lid xiray mali xiray war qadii aleega qaaday barina madsuugta imaamaley marka axmed diirsh xasan aadana iyo dacwoodi iyo yar ninkaani suugaanta la tagti maan anti maalin beerle erer macaarad ma waraysi dheer aan ka qaadnay abwaanka oo mataqaana magaalada Oslo aan uga qaadnay marka waraysiga soo dhameystiray hadduu Allah awood u ogolaado waxaad kala socon doontaan ha noolaato intaynu kulmi doono waxaan leenahay nabad galow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abwaane dadka ku xiran ha noolaato maxaad dhihi lahayd ha noolaato waxaan leeyahay guuleysta waxaan idinka dardaar ma midnimo si inaan midnimo lagu dadaalo ilaahay ha idin barwaaqo ilaahay idin barakeeyo oo duceyna insha Allah ilaahay waa maasantihiin waa tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay nabad gala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsantahay ku xirnaashaha noolaato taageeradii lu wax weyn bay noo tahay mahadsanid